gudoomiyaha shirkadda Golis Telecom ee Laascaanood ayaa bogaadiyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka beddelka heerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la sheegay in shirkaduhu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u sumeyn yihiin. Gudoomiyuhu waxa uu ku tilmaamay go'aankaasi waa mid geesinimo leh, waxaana uu ka codsaday xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu hormuud ka yahay mudane madaxweyne Muuse Bihi Cabdi in uu heerkaasi saxiixo isla markaana waan saxiyo. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay runtii ka maamule ahaan anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis Telecom Somaliland oo ah maareeyahda guud Golis Telecom Somaliland. Waxaan runtii aada soo dhaweynaynaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay gudoonka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantood, kaasoo ay maanta xayiraadi kaga qaadeen ama manabuli waxa la yidhaahdo xadhigga internetka ahaa ee saarnaa baarlamaanka hore loo saaray 15 sano muddo ku siman. Haddii maanta la garowsaday in aanu internetka ama technologygu ku socon karin wax manabuli la yidhaahdo oo loo baahan yahay internetkuna meelo badan dadka ka soo galo, haddii mid go'o in mid kale furnaado, technologyga iyo ay ku xidhan yihiin iyo horumarkuna aada baan runtii usoo dhaweynaynaa. Hawshan waxaa ku ammaanaa baarlamaanka iyo gudoonkiisa hawsha ay maanta qabteen una codeeyeen in xayiraada laga qaado. Waxaan kaloo ku ammaananaa madaxweynaha Soomaaliland oo dibadda ku taameeyey in dalku u baahan yahay horumar, doonayana in loo helo sharciyad lagaga qaado xayiraada internetka. Madaxweynuhu in badan markii bulshadu ka codsatay bulshada gobolka Sool in xayiraada laga qaado xadhigaas oo yaashu yimaadeen oo yidhi arrintaas istafoo sharciya insha allahu tacaala loo fasixi doonaa. Waxaan kaloo aad isna ugu ammaana wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli oo isna runtii rafasirka oo isna ka shaqeeyay hawshaasi muddo badanna ku taameeyey technologyga oo wasaaraddiisu oo wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga iyaduna in technologygu hor ahaado oo bulshada Soomaaliland technologygeedu horumaro ayna xayiraada looga qaado xadhigaha kaybalka ah si ay bad iyo ber uga soo galaan. Wasiirkana aad iyo aad baan runtii ugu ammaanaynaa arrintaas, waana soo dhaweynana aadna ugu faraxsannahay. Wixii hadda ka dhiman insha allah waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu raacin doono madaxa madaxweynuhuna insha allah saxiixi doono. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Laascaanood.